wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland sanadka 2021 ay abaal marisay 33 kamid ah shaqaalaha weynaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadda abaalmarinta ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha cududda shaqaalaha Cabdiraxmaan Ibraahin, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada xafladda abaalmarinta shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Ujeeddada xafladdan guud ahaan waa markii labaad ee la qabto intii dalku jiray ee wasaaradda horumarinta caafimaadka uu qabato shaqaalaheeda tii lagu abaalmarinayo. Waxaan filayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku inay mudan yihiin in dhammaantood la abaalmariyo. Waa shaqaalahaygana hadiyo habeen soo jeeda. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu abaalmarinaynaa 33 qof oo ka kala socda 6 gobol oo milaabi 2 qof ah iyo 2 isduwayn 4 isbitaal oo ayaguna dalka ku yaalo waxa weeye state qof ka socdaan iyo xarunta dhexo oo 12 qof ka socdaan. Waxaanu garanaa oo ayada biyo kama dhibcaana in shaqaalaha guud ahaan xarumaha caafimaad ka shaqeeya ay yihiin shaqaalo mujaahidiina. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaanay ka hadleen munaasibadda oo ay u hambalyeeyeen shaqaalaha la abaalmarinayo. Qarankeenu wuu korayaa, maalinba qabyaynu buuxinaynaa. Runtii waxaan xusuustaa in dhowr sano ka hor aanay jiri jirin in shaqaalaha la abaalmariyo. Fikiradii, dadaaladii aan xilka badan iska saarnay ka mid ahayd in shaqaaluhu helaan sida ay shaqmarin u helayaan iyo abaalmarinna u helaan. Hay'adda shaqaaluhu iyadoo markaa mandate-kaana oo xil saaran si fiican bay uga soo baxday. Wasaaradihii iyo hay-adihiina hawsha way la qaateen. Waana taa inu caawa u fadhino in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sanadkii labaad sida horeba loo sheegay waxaan hambalyeynaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caawa halka lagu abaalmarinayo iyada oo ay qayb ka yihiin oo ay ku soo dalleceen oo lagu abaalmarinayo kartidooda iyo qiimeyntooda iyo shaqadii ay la hayeen saaxiibadood ay la garab sarayeen. Galaasku markuu 54 ay fadhido dee wanka iyo tirigiyo tuuga ma wada galo, laakiin waxbarashada waa ku wada jiraa. Sidaa daraaddeed waxay u muuqanaysaa in wasaaraddii oo dhan runtii caawa halka lagu abaalmarinayo, laakiin ay 33 ay ugu soo horreeyaan. Dhinaca kale, isaguna waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo tilmaamay in shaqaalahani ay mudan yihiin in dhammaantood la abaalmariyo. Bal waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqay iyadoo horeba loo yidhi oo dad badani ay sheegeen shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waa shaqaale ka duwan guud ahaan shaqaalaha kale ee qaranka oo dhan. Shaqaalaha kale qaranku waxa ay leeyihiin waqti ay shaqeeyaan, waqti shaqada loogu talagalay oo ay shaqeeyaan, laakiin wasaaradda caafimaadku waqtina ma leh, fasaxna ma leh, xilli loogu talagalay shaqadiisaasi inay dhammaato ma laha. Xilliga aynu taagannahay cusbitaalada qolaa ka shaqeynaysa oo shaqaa ka socota, qalliimaa ka socda, emergency baa jira, gaari baa gaari ku dhacaya, caafimaad baa u diyaar garoobaya. Dhammaan xarumaha caafimaadka iyo cusbitaaladuba waxay heegan ugu jiraan min waaberiga ilaa gabaldhaca inay shaqeeyaan oo habeen iyo maalinba ay shaqeeyaan. Markaa taas ayay kaga duwan yihiin oo shaqada ay hayaan ayaa ah shaqo aan saamaxayn inuu qofku yidhaahdo uu soo dhammaaday waqtigaygii oo iska seexdo. Ugu dambeyn, munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Gaafaadhi, waxaana uu hambalyeeyey dhammaan shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Waxaynu ognahay dhibaato kasta oo dhacda caafimaad bay ku dambaysaa. Ma aha qof xanuunsanaya,
لكن لماذا استيلياتور هذا سكون دفتر لماذا حبته سكون دفتر يا قارئ نعائيه كبور تكاد نعائيه كباه كمان ويا كاول بتشيله أنت ما واحد قدام بين حال العفبة قام عفبة البلكينية صابت عصا هنا بعض عفمات بأيهين تضع وقت الحين بربع إذا ما ضل الشيء وسيرك الشيء قلب دم بيكهرني قوة الدوام ما ها لا الحين كتير هي دم بيكهرني intii munaasibadan ay socotay iyagana waxa shahaadooyin sharaf lagu maamusay 33 kaasi lagu soo xulay shaqo wanaaga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland xamse xayd wararka lantaafka Soomaaliga CBS TV hargeysa